halkan ugu tacsiideynayna shacabkii masaakiinta ah ee waxba aan galabsan ee ku nafwaayay weerarkii waxnimada ah ee ay ku qaadeen bulsho dhalinyaro u badan oo ku sugan xeebta Liido Khawarijtu. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku gallado intii geeriyootay, inta dhaawacaana in ilaahay uu caafimaad saraca siiyo oo ay si degdeg uga soo kabtaan. Intaa ka sokow, waxaan rabnaa ugu horreyn inaan shacabweynaha Soomaaliyeed la wadaagno dhacdada xanuunka leh iyo dadaalladii ilaa iyo xalay ilaa maanta lagu jiray qaybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo bulshadaba sidii hawlkarnimada lahayd ee loogu gurmaday shacabka. Dowladdu guddi ayay leedahay arrimahan ka jawaabta. Dhanka amniga marka laga yimaado, dhimashadii tiradii dhimashada oo soddomeeyo kor u dhaafaysay iyo dhaawaca oo lixdameeyo kor u dhaafaya waxay noo sheegay hay-adaha amniga. Laakiin kulanka annagu halkan maanta aanu ku galnay annagoo ka kooban wasiiro dowladda federaalka Soomaaliyeed, hay-adda sodma, bahda amniga iyo mas-uuliyiin kala duwan wuxuu ku aadanaa bal sidii ka jawaabista gurmadka wax looga qaban lahaa oo ilaa xalayba lagu jiray. Guddigu way howlgashay, waxaana la soo xaqiijiyey duruufta caafimaad ee hadda ay ku sugan yihiin dhaawacyada kala duwan iyo isbitaalada ay joogaan. Wasiirka caafimaadka, guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kala duwan baa waxay tageen isbitaalada guud ahaan oo soo dul istaagay duruufta ay ku sugan yihiin iyo sida xaaladooda wax looga qabanayo, inta halista ay u baahan in si mataqaanaa la qaado ama meel kale wax looga qabto, iyo inta xaaladooda halkan lagu kaafin karo. Wasiirku, wasaaradda caafimaadku, wuxuu aad aan uga mahadcelinaynaa in bahda caafimaadku cusbitaalada kala duwan kuwa dawliga ah oo iyagu caam ahaanba dadka u adeega xaaladda gurmadka markay timaado iyo kuwa gaarka loo leeyahayba inay dadka si shuruud la'aan ah oo kharash la'aan ah ay gurmadka ugu fidiyaan arrinta emergency-ga timi. Wixii laga maarmi waayo ee kharashaada arrimaha ka dhashana inay dawladdu kafaalo qaadayso. Taa markaan intaa kaga baxo waxaan rabnaa iyana inaan bogaadinno muwaadiniintii Soomaaliyeed ee khaasatan bahda caafimaadka, cusbitaalada kala duwan, xarunta dhiigga oo ilaa xalay ilaa maanta si joogta ah dadkii dhiigga u baahnaa iyana u gurmanayay. Waxaanu kaloo faraynaa shacabweynaha Soomaaliyeed cusbitaalada qaar iyo xarumaha qaar haddii ay dhiig khaasa dalbadaan in qofkii awooddaalihi uu ka xaadiro goobaha si walaalkiisa Soomaaliyeed uu ugu gurmado. Waxaa kaloo iyana aanu la wadaagaynaa muwaadiniinta Soomaaliyeed haddii ay jiraan qoysas ay dad ka maqan yihiin oo ilaa hadda aan meel lagu sheegin eheladoodii, inay la soo xidhiiraan nambarada bilayska iyo hay-adda sodma si dadkii laysugu xidho. Halkaana dadaal ayaa ka socda. Waxaa kale oo aanu ka koobannahay guddi hoosaadyo kala duwan oo qaarkood ay ka shaqaynayaan wacyigelinta iyo abaabulka bulshada, khaasatan hoggaanka bulshada rayidka ah iyo bac mushtariga Soomaaliyeed oo si joogta ah dowladdooda iyo dadkooda ula shaqeeya marka ay xaalad adag timaado. Oo run ahaantii aanu aad iyo aad uga mahadcelinayno sida ay mar walba oo duruuf ama qarax noocan oo kale ama abaaro ama maqaadiiro kale markay yimaadaan waa marka loo baahdo isku duubni iyo wax wada qabsi iyo garab istaag hadh iyo habeenna garab taagan oo tii soobe iyo maqaadirihii kaleba nagala soo shaqeeyay. Waxaa kaloo iyana gacan weyn ka qaadanaya arrintan gurmadka bahda dhalinyarada oo run ahaantii si khaasa arrintaasi ay u taabanaysay. Waxaan rabnaa inaanu run ahaantii u mahad celinno askarta iyo laamaha kala duwan ee amniga
او وحيلادا سو انتا كسي بدن كريسي رونا هانتي بقلال موادينين تا سوماليا دا حالكا كو دفاعي كونا سو افجاري خوارشتي انا وحيلا انتا كبادن غارسي سو دوتكا كو تلجرتي دالن يارا سوماليا ايا نفتو دا بيما او غليسي دا موادينين تا دفاعان وحا ايانا سو اعتمي حيالها مدنيقا كالدوان هي الشعب وينها الصوماليات بهايدا صدمة سوء عيي أولها وحنو ديار أنهاي إنا نقرب استاقنو داتكا بوكان شيفكا حد داو عيرا حسب تالادا او شيفا أو أقب إيو بستيال إيو عنتويو وحي أباهيهين بلا قرب تاقن بلشدة دارين كاوان أكسن إيو وحتركاس هيغن كاوو ترتنو وحنو لانهاي لحريدة هايدها أرنتا اويقمن arintii dhiga weyno ka hadalnay gurmadka weyno ka hadalnay waxa iyana taabarbar taala in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in laba option ama laba kala doorasho kaliya aynu leenahay inaynu khawaarishta hog walba iyo god walba ay ku jiraan oo ilaa jamaame iyo buale ilaa iyo galhareeri cidhifiyadeeda loogu tago sida hadaba weelal iyo gabdha Soomaaliyeed ay aag hore u joogan oo ay naga caabinayaan iyo in aynu meelahan magaalada xamar dhexdeeda dagaalka kaga jirno waxaan rabnaa inaynu bogaadino dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku sugan ilaa iyo buula haaji ilaa iyo galmudug iyo mudug cidhifiyadeeda iyo shabeelle iyo hiiraan ee cadawga caabinaya markii ay frantka wax badan ka tiri waayeen oo khasaarihii la gaadsiiyay aad arkayseen markii rag hubaysan ay is wajaheen waxay door bideen inay caruur iyo dhallaan iyo dumar iyo da'yar fiidkii caweynaysa inay halligaan waa fulaynimo waa diin darro waa arxan darro waa bini aadam darro dadka Soomaaliyeedna way arkaan wanniman aan haba yaraatay waxba bixirineyn waxana ballan ah umada Soomaaliyeed iyo dawladdeedu inay nimanka iska caabiyaan waxaan hadalka ku soo ururinayaa inaan u mahadceliyo mas'uuliyiinta halkan joogta dhalinyaradan aad arkaysan iyo hay'adaha kala duwan ilaa xal ilaa maanta shaqay ku jireen ama hospitaalada ha aadaan ama gurmad kale ha la diyaariyo ama dhanka amniga ha laga shaqeynayo bulshada Soomaaliyeed xilliyadan oo kale markayna soo wajahaan isku duubni baa loo baahan yahay iyo iskaashi iyo isgarabsi aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhiig iyo waxtar iyo kharashba la garab taagan walaalahooda waxyeeloobay dowladduna arrintan dhinacyada kala duwan way hoggaaminaysaa wixii dambe ee tasiilada iyo waxtarka iyo garagoolka dadkii waxyeeloobay iyo sidii noloshooda dib loogu soo celin lahaana waxa ka shaqeyn doona mas'uuliyiinta halkan ku sugan aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahayna amuuraha guud ahaan Soomaali mul bay joogto ha u sahno internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah